دمان مدحنا هلكن جوكتا كل جود سيان وقتي وصو كوبنو قبل كبنادر يو حكومة دا وضياشا دالي يرادا هوينكا علمدا صحافة دا يعيد والبا مركوب ورئيس الشعب كي سوماليا دي حفلة دنسو اقاسمي وعد صدي إن أي مدحوينا جمهورية الفدرال كسوماليا uga mahadceliyaan magacaabistii gudoomiyaha anigoo ka wakiilaha waxaan leeyahay mahadcelintii waa idinka gudoomay kulligeed waxaan leeyahay haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa oo gudoomiye cumar iyo aniga iyo gudoomiyeyaasha cumar la shaqeeyay shaqaalaha gobolka banaadir iyo wasiirada halkan fadhiya iyo cid walba oo dalka xil u haysa haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa waxaa ka bixiyey ilaahay ha barakeeyee cabdicali bacalwaan maalintii uu codkaas duubay iyo maanta taariikhdu isku sibay mudan tahay wuxuu noo sheegay inaanan dalkan annagu milkiilayaal ka ahayn oo aan mas-uuliyiin ka nahay wuxuu noo sheegay inaan shacabka u adeegno wuxuu noo sheegay inaan xoolahooda lagu tagrifalin wuxuu loo sheegay in marka ugu dambaysa qof walba lala xisaabtami doono waa mahadsan tahay waxaan aaminsanahay guddoomiye in taladii uu noo soo jeediyey kulligan aniga iyo adiga iyo madaxweynaha iyo inta aan hogaaminnaba inaan qaadan doono haddii ilaah yidhaahdo intaas waxaan raaci lahaa waxaa halkan ka muuqda in guddoomiyaha gobolka banaadir aana duqa magaalada muqdisho magaalada muqdisho ay si xoog le u taageersan tahay waxaa halkan ka muuqda in magacaabistiisuna ay sax ahayd laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo haddii aad rabtaan inaad xafladaysaan markii la xafladeeyana keligiis shaqada looga tago intaas kuma filne intaas waxma ku daraysaan dabcaan soo jeedi lahaa inaad guddoomiyaha garab istaagtaan si loo hubiyo dowladnimadii laga soo bilaabay 1960kii iyo ka horba soo bilaabatay in lagu sii wado magaalada astaanta u ah qarannimada soomaaliyeed waxaan idin leeyahay garab istaaga si magaaladan ah magaaladii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka soomaaliyeed aan kulligeen u wada ilaashanno waxaan idin leeyahay garab istaaga si uu idinkala shaqeeyo amniga magaalada waxaan idin leeyahay garab istaaga sababtoo ah waxaan ku aaminnay inuu ilaaliyo dowladnimada iftiinka magaaladan ka ah su-aashu waxay tahay marka ma la shaqaynaysaan mase waa la xafladaynaysaan ma la shaqaynaysaan ma garab istaagaysaan mase waa la xafladaynaysaan waxaa lagu aaminay guddoomiye cumar inuu ilaaliyo qarannimada ka dhisan magaaladan inuu isu keeno dadka inuu xuquuqdooda ilaaliyo waxaa lagu aaminay inuu ahaado mas-uul laakiin xukunka looguma dhiibin inuu milkiile ahaado waxaan idin dhihi lahaa marka garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran in dalkiina deynta laga cafiyo waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran inay cadowgii oo dhan dalka ka xorayso waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato iftiinka inay muuqato in sharaftii iyo karaamadii ummadda soomaaliyeed la soo celiyay waxaan idin leeyahay garab istaaga si aan usii badinno tusaalihii madaxweynuhu u natisiyey
كدوات صدق سنة إن دولة الصوماليين إما يالله واشنطن كيف ستي سفارة يدو إلا ذا يكوشا قيسو حلا يا هاي جرب استاجة سوفت أعدت كم مجالات بجن مالنتي مجال ماذا نقطة إلا حتى أيها الوية غاني إن إسكو هاي عن شعب الصوماليين iyaga lagu yaqaanay inay qaranimada ilaashadaan iyada lagu yaqaanay inay dowladnimada dhiri geliyaan waa inaad la ilaalisaan dhaqaalaha dalka oo magaaladan yaalla waa inaad la ilaalisaan sharafta dalka oo magaaladan taalla waa inaad la ilaalisaan mustaqbalka ummadda soomaaliyeed oo halkeena ay aasaas u tahay waa inaad la ilaalisaan sababtoo ah soomaaliya oo dhan baa iska leh isagaana mas'uulka sidaas daraadeed waxaan leeyahay haddii idinka oo isla socda kulligiin inta halkan joogta aad ku garab istaagtaan guddoomiyihiinna annaguna waxaan kala shaqaynaynaa codsi walba uu noo keensado washaqaynta guddoomiyaha macnaheedu waxa ay tahay in lagula shaqeeyo wanaagga in lagula shaqeeyo sidoo kale cid walba oo isku dayaysa inay wiiqdo dowladnimada inuu hor istaago soomaaliya iftiin baa u muuqda rajaa u muuqata laakiin jid culus bay maraysaa dadku ma wada fahmi karaan inta fahmaysa jidkaas culus oo la maraayo oo aan ogahay inuu nagu ridaayo meesha dhowri doonta mustaqbalka ummadda soomaaliyeed intaas waa ay aasaas u yihiin dadkii xafladdan soo abaabulay waxaan leeyahay garab istaaga guddoomiyaha ilaaliya dowladnimada guddoomiye hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal iyo mahadsantiin